qodobada ugu doorkaro muwarkeena habeenkan caawa hadda telefishinkana waxaa ka mid ah shil baabuur oo maanta ka dhacay wadada boqorfahad ee ku taala meel u dhow gaar ahaan degmada lagacasal waxaana shilkaasi ku dhintay qof labaatankiina waa ay ku dhaawacmeen maalinta berritooda dalka jamhuuriyadda jabuuti waxaa dib loogu laami doonaa sana dugsiyeedka cusub ee xagga waxbarashada waxaana beri la geli doonaa haddii eber raali ka noqdo qaybta dugsiyada hoose wasiirka ganacsiga ee jabuuti mudane rifqi cabdulqaadir baamaxrama ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda wadanka qatar oo booqasho ku jooga dalka jamhuuriyadda jabuuti intaasi daawadayaal waa qodobadii warka uga doorkarna habeenkan caawa marka la u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa warkii dalka qof ayaa ku dhintay labaatankiin la waay ku dhaawacmeen shil baabuur oo maanta ka dhacay wadada boqorfahad gaar ahaan deegaanka dafar gaar ahaanna meel u dhow degmada lagacsan shilkani waxa uu ahaa baabuur bas ah oo nooca yaryarka uu ka yimidow gobolka ubax una soo jeeday caasimada jabuuti waxaana saarnaa 12 qof waxaana shilkani uu dhacay 12:00 duhurnimo ee maanta waxaana baskaasi ruurmaray kadib markii uu qarxay mid ka mid a labada shaag ee hore sida uu noo sheegay koronel muuse raage agaasimaha badbaadada rayidka laba baabuur oo nooca ambulanska ayaa isla markiiba gaadhay goobta shilkani uu ka dhacay si ay u bilaabaan howlaha gurmadka koobaada sidoo kale dadkii daawacaa shilkani waxaa lagu soo qaaday laba diyaardood oo nooca helikobtarka oo ay lahaayeen ciidamada faransiiska ee jooga jabuuti waxaana dhaawacaasi la keenay dhakhtirka peltie ee caasimada jabuuti howlaha gurmadka waxaa ka qayb qaatay ciidanka ama kooxda pompiyeda ciidanka jadarmariga iyo kooxda ismur ooyab u yeegan badan sidii dadkaasi dhaawaca loo keeni lahaa caasimada jabuuti guud ahaan dalkani jamhuuriyadda jabuuti haddii eber raali ka noqdo maalinta berri waxaa dib loogu noqon doonaa san dugsiyeedka cusub ee xagga waxbarashada waxaana saaka isagoo markaasi qabtay warbixin saxaafadda jabuuti wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane cabdi ibraahim cabsiye maalinta berri kale waxaa lagu noqon doonaa hortaba fasalada dugsiyada hoose taasi oo 10-ka bisha laga dari doono dugsiyada dhexe iyo kuwa sare wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane cabdi ibraahim cabsiye waxa uu noo sheegay in dirbadiida la dhammaystiray sidii loo heli lahaa sanadkan waxbarasho taya leh sanadka maanta wasaaradda tacliintu waxay khaasatan ay kordhac uga dhigtay in magaranaysa laysku dayo dowladda isku dayo inaan caawino waalidada xoog siino qalimaadii iyo buugagii iskoolka ay ku geliyeen ciyaalka dugsiga hoose waxaana yadin lahayn in la qabto rabadaanka intiina dhammaan aan u iimeynaa dhar ciyaalka baadiyaha iskoolka dhexe daawinta baadiya un udansiinanaa dhar ay iskoolka ku tagaan sanadan magaranaysa waxa jadiida oon shaqadeeda qabanaynaa waxa ugu horreeyay waxa weeyaan iskoolkii hoose iyo iskoolkii dhexaad oo isku darsanay oon maanta magaranaysa aan furnay adresisiinkii aan masaxnay ciyaal badan iskoolka ay galeen kal hore waxaa maray ahayd adresisiinka 7,000 maantana waxa uu diyaar ahaa inay kolejyada galaan iskoolada dugsiyada dhexe 4,000 waxaasoo dhan waa nidaamiyay qofna ma nuariyin arday 12 sano jira ma nuariyin maxaa dunida ku xidhay ilmo yaroo 12 xaafada kusoo fadhiista waxaan isku daynaynaan ama wixii karayna ay ku hanaan wixii karana ay galaan magaranaysa dugsiyada dhexe waxaa kaloo jadiida sanadkan inaan liisiyo badan hadaan waxay nabiyalaaga liisiyo badan la furay sanada waxaan furaynaa dagoo liisiyo weyn oo aad u qurux badan iyo magaranaysaa ubax 1999 wadankeena waxaa jira liisiyo kaliyaatan maanta waxaa jira 7 liisiyo oo ilaahay mahadid dadaal badan baa la galay kharash badan baa la galay haddii la eego dhanka magaranaysa koolajyada 10,000 baa dhiganaya koolajka 1999
maantana waxaa dhaltan in saddex waxaan ku tatubato saddex warka badan tii hore macalimiinta iyo shaqaalaha magarnaase wasaaradda haddaa deegtiina waxaa 2500 iyo kale 900 ama 2000 maantana waa 4000 iyo 500 600 stetan baa magarnaasa jidiida la qoray sodda wasaaradda maxaa yeele ciyaalkeeni waa ubaha geeskan wasiirka barashada qaranka iyo tacliinta sare mudane cabdi ibraahim cabsiyood waxa uu ka hadlay waxyaabaha ku cusub sanad dugsiyeedkan gaar ahaan sidii loo dhimi lahaa kharashka qoysaska jaamacaddeennii in iyadana waxay noqotay jaamacad adduunka laga yaqaano internationalo madax banaan sanadan khaasatan waxaan furaynaa bts-yada oo dhan waxaan u bedelay wax layidhaha dublon digital layidhaahu caalamka dhan laga yaqaano waxaa kaloon furaynaa deeg carabiya waxaan furaynaa digital tourismiya dowladdu waxay qaraar gaadhay inay waxayso kuliyadii magaranaysa ama dugsigii lagu baranayay khatarnimada ee medicinka taasi magaranaysa isla wadaagaan labada wasaaradood oo sanadan furaan furayna khaasatan waxaan geenii halkaa ardaydii ugu fifixayd ee baaga sanadan ka soo baxday iyo halkaa geenii ilaa ayuu nala qabanay waan ku guulaysanaynaa in waxaa kaloo jadiida waxa weeye madaxweynuhu wuxuu na faray udhowga ku celiyey in magarnaasa wadanka loo diyaariyo dad farsamo yaqaana maxaa yeelay waxaa imanaya dad badan oo magarnaasa wadanka maal gelinaya waxa loo baahan yahay dad farsamo yaqaana oo baahida si wada baxo waxaan sanadan waxaynaynaa inaan waxayno in fadhi guud oo loo dhan yahay ay khaasatan ka qayb galayaan si fiican dadka maalgeliya wadanka iyo dadka magaranaysa in dadka magaranaysa maalqabeenka ee wadanka ka shaqaysta waan doonayna inay qorsheedba ka noqdaan maxaa yeelay waanaan iyaga u diyaarinay waxay u baahan yihiin in anagu waxaan doonayna waxaynamaa kubanigu marka halka yimaado ama nin rayigutiin furto ulka u baahan yahay shaqaalo yuu baahan yahay shaqaalo hadda anagu nilawajisani labada sane soo socota waa in baahida wadanka kulba aan ku xidhno waxbarashada farsamada waxaan sanadan furnay wixii loogu jiray waayo roleebka waan baabeynay labaatan sano hortay dib baa loo furay waxaana laga furay jibuuti iyo afarta regiyon cabdisabiix dikhil tajuura iyo ubax harta waan soo wadnay iyadaa waxaan u furnay iyadana kolo taliyaarkii waan furaynaa janvier hawshna dhammaaday oo dib sare ugu qaadanaa waxaana gaarsiinay waa kolo taliyaarkii xataa heer liisi baan gaarsiinay waxaa laga beri doonaa bbc-da oo liisi ugu noqonaya baase maa magarna sabo taliyaar waa meti xigaa saddex filiyar baan furi doonaa duulahana la qabto janvierna waa ugeli doonaa insha allah kharashka yareeroo inu weydiisanayn inaad bixisiin waxaa jiray ka horaa waxaa na dhawaad 4000 lagu galaa scriptionka jaamacadda dadku way ka doodeen musanadii dhaweyn buuq badan baa galnay markii dambe waa la safgartay dadku waxay ina weydiiseen in la naaquso waynaas dhegaysanade dadkiina waa nagunahay jeelka waa nagunahay 4000 nus baa laga dhigay 2000 labaatankanuda iska baxsha isla gelitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee waxbarasho waalidiinta ardayda ayaa maalmahan dambe ku mashquulsanaa iibka labiska cusub iyo waxyaabaha wax lagu barto ee caruurta loo iibiyo gelitaanka sanad dugsiyeedka waxbarasho zaka ayaa koox ka tirsan telefishinka jabuuti waxa ay soo mareen suuqa caasimada habeenkii xalay waxa ay soo mareen suuqa caasimada jabuuti iyada oo tiro badan oo waalidiin ah ay welinayaan caruurtoodu halkaasi ay u iibinayeen waxyaabaha sida labiska cusub ee loogu talagalay gelitaanka sanad dugsiyeedka iyo alaabta wax lagu barto taasi oo caruurtu ay tahay maalinta ay aadka u farxaan gelitaanka sanad dugsiyeedka koorka si fiican ugu farxaan oo dhar fiican u gooyo niyadooda si fiican u farxaan ugu imiday alaabadiina waanu iibshay maxaa ka
xilliga labada wiilsay iskoolka dharkay ku tagay kabihii waxaabaanu soo doonay haa shandadihii oo dhan markaa si fiican maana faraxsanay si fiican ayaan iskoolka insha allah ugu hambalyeynana inuuna khase qaar loo wadka ku galaa maxaad ka soo doontay suuqani maanta oo iskooladii nagu noqon doona dhibata waxaan kasoo doonay dharka iyo iskoolka ayaa kasoo doonay maxaa ka mid a labada diibisay shandadihii buraashadihii maxaa ka mid a buraashada shandado dharkii lagu galay iskoolka xabaaliis qaar ka mid a haweenka iyagoo yirayay caruurtooda alaabta wax lagu barto iyo labiska cusub oo uma soo wareystay weriye maxamuud barrebookh wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta mudane rafqi cabdulqaadir baamaxdama ayaa maanta qaabilay weldii ka socday waddanka qatar oo horkacayo sheekh faliix bin naasir alkan oo ah agaasimaha maamulka guud ee baaritaanka dagaalka ee qatar kulankani waxaa labada dhinac ay ku lafagureen iskaashiga xagga khayraadka xoolaha iyo suurtagalnimada qatar sida ay u keeni lahayd xoolo xarunta yarka degmo ee qaabilsan dhoofinta xoolaha kulankani waxaa si goorjoogahaan uga qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga agaasimaha taranka xoolaha muuse sheekh ibraahim la taliyaha koowaad ee safaaradda jabuuti ee qatar abayib iyo weliba arrimaylaaliyaha dhinaca qatar ee jabuuti kadib wasiirka ganacsiga wafdiga ka socday waddanka qatar waxa ay la kulmeen gudoomiyaha guriga ganacsiga jabuuti mudane saciid cumar muuse gudoomiyaha guriga ganacsiga jabuuti ayaa xubnaha wafdigani u soo bandhigay waxqabadka guriga ganacsiga geestooda wafdiga ka socday waddanka qatar ayaa ka wargeliyey rabitaankuga ku aadan sidii loo yadeeli lahaa ciraaqaad xagga ganacsiga oo dhex mara jabuuti iyo qatar gaar ahaanna dhoofinta xoolaha wafdigaasi qatar isla maanta waxa ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga jabuuti maxamuud cali yuusuf wafdiga qatar waxa ay soo booqdeen maanta sidoo kale dukidda caalamiga ee doolaale gaar ahaana qaybta shidaalka iyo weliba aagga ka aagan cashuuraadka maalintii shalay wafdiga ka socday waddanka qatar waxay la socdeen heshiis ku saabsan dhoofinta xoolaha xogeyaha guud ee wasaaradda qadaalka jaamac maxamuud cali waxaana ay la kulmeen sidoo kale maalintii shalay wasiirka qadaalka cabdulqaadir maxamed kaamil xarunta ururka qaran ee haweenka jabuuti ee loo yaqaano e n f d waxaa kasii socday maanta howlaha lagu qaybinayay qaybtii labaad ee lacagaha zakada ee la soo ururiyey farxad waxaynaa iyadoo aan ku jirnay maalmihii aan qaybinaynay deeqdii aan ugu talagalay agoomaha oo dadka reer jabuuti deeqda haystaa ay bixiyeen si markaasi loo gargaaro walaalaha tamarta daran oo waxa weeyaan ummadeen ay ahaato sidii ilaahayba subxaanahu watacaala uu ku ammaanay nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay ummad isgargaartaa oo waxa weeyaan kaitaalka yar uunan ku dhex baabiyin oo waxa weeyaan kaitaalka yari markasta la xasuusan yahay taasoo waxa weeyaan madaxweynaheennu uu soo nooleeyey mar labaad in barnaamijkaasi la nooleeyo si waxaa ka qayb qaatay shakhsiyaad kala duwan sida jenaraal zakariya sheekh ibraahim aadan sheekh la taliya xagga diblomaasiyadda ee madaxweynaha xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka jabuuti degan maxamed isaaq iyo weliba qaar ka mid a ganacsatada jabuuti qaar ka mid a wakiilada shirkadaha kubeish tani iyo ciidanka dalabka sida ayaa iyagu ka waramay ahmiyadda barnaamijkani waxaana maanta loo qaybiyey ilaa iyo 144 agooma ah oo la siiyey kiiba 15,000 oo faranka jabuutiya dhinaca horumarka bulshada ee waqooyiga dalka laan ka tirsan xafiiska badbaadada bulshada ee loo yaqaano OBS ayaa laga furay dhinaca waqooyiga dalka gaar ahaana gobolka Kajoore laantani waxaa sidoo kale ay qaabisanaan doontaa daweynta shaqaalaha gobolka Ubax laantani cusub waxa ay sinri doontaa sidii loo sahli lahaa xoojinta daryeelka qoysaska shaqaalaha iyo dadka da-da ah ee aan awoodi karin inay jabuuti yimaadaan madaxa laantani OBS-da ee waqooyiga dalka cali maxamed cali ayaa inoo sheegay in ka badan 500 oo qof in durbadiida ay iska diwaan geliyeen laantaasi cusub ee OBS-du ay ka furtay dhinaca waqooyiga dalka oo qaabisanaan doonta Kajoora iyo Depuis l'installation de l'OPS dans le district de Tadjoura au Bok dhinaca gobolka bikhal gaar ahaana dariiqa isku xira xarun goboleedka iyo degmada qalaafi waxaa lagu soo waramayaa in waxyeelo ay soo gaadhay dariiqaasi gaar ahaana agaarka u dhow degmada yabuki
wadayaasha baabuurta mara dariiqaasi ayaa iyagu waxay dareemeen dhibaatada baabuurta marka ay marayaan dariiqaasi gaar ahaan meesha u dhow dhinaca tuulada yuguki waxaana dariiqaasi qoomiyo lagu fadhiyaa dhaqaalaha dalkeenna taasi oo ay haboon tahay in dib loo cusbooneysiiyo madaxa qaybta samaynta dariiqa ee degmada weeca ilaa iyo qallaafi barxadle yuusuf ayaa inaga warramay in lagu rajo leeyahay sidii loo samayn lahaa dariiqaasi hadda xumaaday waxaa yuusuf madaxa qaybta dayactirka dariiqaasi degmada weeca ilaa iyo qallaafi qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey daawadayaal wara wixii laga soo gaaray habeenkan caawa xagga telefishinka gaar ahaana dalka oo keliya baakira socoteen telefishinka jabuuti satelliteka iyo aaladda internetka intaduu ku gudoonno habeen dambe saacaddan oo kale hadduu rabi raali ka noqdo inta ka horeysa waxaa nagoo tegayaa nabadgelyo iyo ammaan caawa